waxa xaalad nololeed oo aad u adag soo wajahday qoys danyar ah oo haysto carruur naafa kuwaasi oo aabahood u dhaqdhaqaaqi jiray oo 4 maalmood ka hor ku geeriyooday magaalada Galkacyo. Aamina Sheikh Ahmed Yusuf oo ah hooyo Soomaaliyeed haysatana 4 carruur oo naafa ah ayaa ummada Soomaaliyeed ka codsatay in ay caawiyaan. Aamina Sheikh Ahmed Yusuf oo ah hooyada Soomaaliyeed mar aanu ku booqanay hooygay ka digantay magaalada Galkacyo ayaa awoodi weysay inay nooga waranto xaaladda qoyska ay ku sugan yihiin. Hasayeshe Kaafiye Xasan Nuur oo ka mid ah dadka qoyskan danyarta ah deriska la ah ayaa sheegtay in reerkan xaaladooda ay tahay mid adag, kana codsatay in walaalaha muslimiinta ay ka qayb qaataan caawinta iyo gurmadka loo sameynayo reerkan tabaaleysan. 4 carruur waa curyaan, waa 3 wiil iyo saa u jeedaan gabadhaan yar, way sii kala liitaan. Ilmaha wiilka afka waxba loo qabanayaa, waxba la siinayaa, ilmo wax soo qabsanaya maaha. Ilmahan hooyada waatan waa maamadii dhashay marxuumka dhintay Cabdicasiis dhashay daryeel jiray. Cabdicasiis waa xishaad afadda u soo haray 4 carruur oo curyaana, maamadii oo xanuunsan, ilmihii oo aabalhayn u shaqeeya, adeer u shaqeeya male, waxaa laga codsanayaa islaamku meel walba ay joogaan. Dhanka kale, Sheikh Cabdiqaadir aw Budul oo ka mid ah culimadooyinka gobolka Mudug ayaa walaalaha muslimiinta ka codsaday in walaalahan muslimiinta ah la soo gaarsiiyo gurmad degdeg ah. Halkaa waxaa nooga timid reer halkaas degan oo xaqiiqda marka la firiyo aad iyo aad u tabaaleysan. Hadda sawirkiisa arkaysaan, reerkan wuxuu ka koobnaa 13 qof, hooyo aabe iyo 10 ciyaar ah oo ay dhaleen, iyo hooyo dhashay 2 qof oo isqaba mid ka mid ah ama aabahood carruurta aabahood. Reerkaas waxaa carruurta 10 ka mid ahaa 4 curyaana. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas naafada uu ka dhigay, annagoo kale waa ka dhigi karay ama uu ka sito weynan karay, walaakiin ilaahay subxaanahu watacaala qaarkeena lugaha leh oo lacagta leh oo cuntada leh oo guryaha hooyo ku hooyan oo aabayaashood nool yihiin hooyokood ku dhex jira ayaa ilaahay ku itaamaya subxaanahu watacaala. Cabdullaahi Maxamed Shiqdoon, TV-ga caalamiga Home Cable, Galkacyo.